kulanti wacan wanaagsan daawad meel walba aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh hadalan kale aan ku soo qaada dhigno warbixinaha sadhiikana daawadayaashiina ku taxanbarta tusmada filimada way ka heli karaan warbixintan ayaa hadaba gaar waxay taageerayaasha waaweyn ee filimadooda taxanaha iyo kuwa aan taxanaha ahayn ee guuleysteen sidoo kale salka ku haya arrimaha actionka argudashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan wadaniyada kuwaas oo aad dhihi karto waxay yihiin kuwa waad daawan karto ama xil walba aad ku ceeshan karto waa ilaa iyo 7 filim kuwaas oo ku saabsan arrimaha action waxaana hogaamiyey taageerayaasha ugu waaweyn sida saddexda qaanis Hrithik Roshan iyo sidoo kale jilaaya kale ee Sanidol iyo sidoo kale xidiye kale haddaba filimadaas ayaa isla eegi doona ilaa 7 filim gaaraya kuwaas oo ay yihiin kuwa salka ku haya filimaha xilistooda bata sidoo kalena jilaayaasha ee kaga baxsadeen qaarkoodna ay suurtageliyeen filimadaasi in laga sameeyo taxanooyin haddaba filimadaas ayaa isla eegi doona filmka koowaad ee liiska ku jiro waa filmka Tiger Tree filmkan ayaa saacad ahaan wuxuu soconaa 150 daqiiqo filmkan ayaa noociisu wuxuu yahay action dambiyada gudashada iyo halis waxaa hogaaminaya Salman Khan Imran Hashimi Katrina Kaif Ashutosh Rana Ranveer Sholay iyo kuwa kaleba waxaan muuqaal gaar ah ku lahayn Hrithik Roshan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan filmkan director waxaa ka ah Manish Sharma qoraa waxaa ka ah Aditya Chopra filmkan ayaa waxaa la soo fasaxay sanad 2023 qaybaha tiyaatarada ayaana lagu soo fasaxay filmkan Tiger Tree ayaa wuxuu yahay taxanaha filmka Ekta Tiger ee Tiger Zindai Salman Khan wuxuu caan kaga noqday filmkan doorkiisa ee Indian Jajuska ee lagu magacaabo Afanash Singh Tiger Rathor halka Katrina Kaifna ay ahayd doorkeeda inay qayb ka tahay Pakistan ciidamada qarsoon ku kamida ee doorkeeda Zoya Humaimi filmka labaad ee liis ku jira waa filmka Gadartu Takasa Continuous filmkan ayaa daqiiqadan wuxuu soconayaa 170 daqiiqo waxaana filmkan noociisu action drama iyo halis filmkan hogaamiyaha waxaa ka sanad dol Amisha Patel Nana Bateker Amr Shpuri Gaurav Chopra Lof Sinha iyo kuwa kaleba filmkan ayaa director waxaa ka Anish Sharma waxaa qoraa ka Saktiman Talwar waxaana la daawaday sanad 2023 waxaa lagu soo fasaxay tiyaatarada intaas kadib qayba waxaa lagu soo fasaxay OTT gaar ahaan Z5 Gadartu ayaa wuxuu yahay badan ee Bollywoodka kaasoo taxna qaybtiisa koowaad la daawaday ee Gadar ee barnaamijka Katha kaas oo ku saabsanaa dagaalada Hindi ee Pakistan ee 1971-kii Tarasin ayaa dib ugu soo laabanaya Pakistan si uu wilkiisa Jananjeet halkaas kaga soo badbaadiyo waxaana soo kale tahay film xiiso leh kaasoo wacdar ka dhigay qaybaha tiyaatarada filmka saddexaad waa Jaban filmkan ayaa daqiiqad ahaan wuxuu soconayaa 165 daqiiqo filmkan noociisu waa action iyo argudasho waxaa hogaaminaya Kaan Salman Khan Deepika Padukone Nayantara Vijay Sethupathi Sanjay Malhotra Sanjay Dutt Priyamani Sunil Grover Mukesh Chopra Iridi Jogra iyo Yogi Babu filmkan ayaa director waxaa ka Atli waxaana qoraa ka Atli Sumit Arora filmkan waxaa la soo fasaxay sanad 2023 filmkan waxaa lagu soo fasaxay qaybaha tiyaatarada intaas kadib OTT ga gaar ahaan Netflix ayaa laga daawaday Japan ayaa filmkan wuxuu sharuqan ku jiray laba door aabe iyo wiilkiisa kaas oo qola asxaaba ayuun kuwa Indian ee dhibaatooyin ee ku sameeyeen kuwaas oo rawa inay argutaan soo kalena u helinaya bulshada waxaa filmkaas idan qayb ka ahaa Nayantara ee Vijay Sethupathi Deepika Padukone kuwaas oo filmkan uu noqday film guuleystay sidoo kale kamid ah filmada ugu waaweyn ee sanadda 2023 filmka kale ee afraad waa filmka Batan filmkan ayaa daqiiqad ahaan wuxuu soconayaa 146 daqiiqo filmkan noociisu waa action argudasho iyo halis waxaa hogaaminaya Kaan Shah Rukh Khan Salman Khan Deepika Padukone Jan Abraham Dimple Kapadia Ashutosh Rana Firat Patel filmkan ayaa director waxaa ka Siddharth Anand waxaa qoraa ka Siddharth Anand Sridhar Raghavan iyo Abbas Tirwala filmkan ayaa waxaa la daawaday sanad 2023 filmkan ayaa waxaa lagu soo fasaxay qaybaha tiyaatarada intaas kadibna waxaa lagu soo fasaxay OTT gaar ahaan Amazon Prime Video batan ayaa sheekadiisu wuxuu ku saabsanaa sheeko nin wadaniya kaas oo soo kale ka mid ah qolada agentiga ee lagu ilaahay batan ayaa wuxuu u shaqeynayaa qolada raw kaas oo soo kalena lodge dermission kaas oo lagu waana asoo dib u soo noolaan doono wuxuuna ka mid ah kooxda loo yaqaan article 317 wuxuuna film guuleystay filmka shanad waa filmka Vikram Vedha filmkan ayaa daqiiqadan wuxuu soconayaa 106 daqiiqo filmkan ayaa wuxuu noociisu action argudasho dambiyada iyo drama filmkan waxaa hogaaminaya Kaan Hrithik Roshan Vijay Sethupathi Saif Ali Khan Rika Abke Ruhi Sharaf Sharada Srignan iyo kuwa kaleba filmkan ayaa director waxaa ka Jamrati Pushkar Gautam Selfraj filmkan ayaa qoraal waxaa ka Manoj Muntashir
بوشكر جياتري إيكو كلابا فيلم كان وحالة داو سنة دلالو كون إيو لابي إيو لباتنكي فيلم كان هاي تياتر الوصف الصحي انتا سكد ابن حلقة داو دقيبة أو تيتي غارهان جيو شنيما فكرة مفيدة أي شكيس في حكو ساب سنة نين عيدنا لغوما عا فكرة مع دور كاسف على قانا كاس أو سوكو الاسكو ديا إنو كوهر تاقو نكا غان كسر كي مقعيسو يا فيدا كاس ريت كروشن دور كيسو كجلاي وحين هاد شيكا هاليسا أو انت بدن سيد الدول إيه سيدو قليان يورو اسكو دو برسناي فيلم كاس نحو فيلم قول فعنا كجارين قيبا هاتي اترادا فيلم كالحاد هو يوري The Surgical Strike فيلم كان ايه دقيقة دهان وحو سحوناي بقول ايه صدن سيدة دقيقة فيلم كان نوع سو اكشن ملتري دقال درامة ايه سدوك لتاريخ فيلم كان ايه قامي وحاكا فيكي كوشل يامي غوتون بريش راول موه درينا كرتي كل هاري ايه كوو كالا فيلم كان داركتر وحاكا عدد يادر فيلم كان سوكل وحا اسلا غراكا عدد يادر فيلم كان وحالا داود لاوكون ايه سغالي طبنكي فيلم كان ايه تياتر الوصف الصحي انت سكدي بقيبه او تتي غارهان زي فيف عيلاغ الدعواتي يوري ده سارجيكال استراك اي واحد لوغنان اوغياي ماجوركا في هامسين شيركاس او كميد عيدمان ده هنديا كواسو هو غامينا قولو ابريشن غروبا كواسو كواسو هو جيدنا قولو ميل ادك او قيبكا قيبتا كشمير اي يوري اي لابوكون اي لحدي وحونا فيلمات اوغوا وين ايو احا سانة لابوكون سغال اي طبانكي فيلم هذا كله تضبط وتاجر زنده فيلم كوجود مبيع وح فيلم كان دقيقة هانو سعنا بقول لحن كود دقيقة فيلم كان نوعه سو أكشن دراما جعل أرجود الشيء يالس فيلم كان وحه جامي كأسر ماقن كاترين كيف أنجد بدي بريش راول كارن ديول مكيش كنا فيلم كان أيا دايركتر وحكا على عباس زفر فيلم كان أيا غرا وحكا أديت جبر على عباس زفر فيلم كان وحلا داو سنة دلوا يكون إيو طبعاً إيو تضبطي فيلم كان أيا لقد تياتر أنت سكتب قيبة أو تيجي جارهن أمازون برام فيديو تيجي زنده شكلي سأي واحد شكل قول استو دب سعد فيلم كأكتا تاجر أصل الشكل فيلم كسيهد مد أدلو أمانة سوكل كساب سنة أرمها بتبادين تأقوس ك يسوق الجروب كم ده هندي باكستان كواس اصدب ارضيان فيلم كان وحوا فيلم جولستي وقيب اي اس يسوق الراو قيب كا انت انا كوسو كم ربحنا ده المقاله انا كو قادرين وربحنا دي فيلم ده حيسه لا تطو فيلم كوسو كو قصبا ان داوتو ادي ادو بانتا فيلم اكشن ميلتري اي ارغودشو اي قيانه اي دمبي انتبا هذا ربحنا كشلين نو ساسوكر صحابتي لوداغا ميلو با جوكتنا كان كيس حيغا سداسيو نبت جليو.